waxaa shaqsi nafti haliga ah oo isku soo xiray walxa qarxa oo ku qarxay wadada dheer ee Liido xilli afur ahayd bulshada Soomaaliyeed ee u diyaar garoweysay xilliga cashada halkaas waxaa ku waxyeelowey subax wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan oo diyaar garoobay idaacaddeenna subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube-ka ee sirta wararka iyo caalamka news waa subaxnimo sabti ah taariikhduna waxay ku beegantahay saaxiib yar 23-ka bisha Abriil sanadka 2022 idaacaddeenna saakeena qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka warar ku bilowday qaraxyo ee dabley hubaysan oo xalay ka dagaalamay hotel ku yaala xeebta Liido wararkii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay qaraxyadii xalay iyo waliba weerarkii ismiidaaminta ay lagu qaaday hotel ku yaala xeebta Liido ee dableyda gashay halkaas ka dagaalantay tirada dhimashada oo sii kordhaya dhaawacyada isbitaalada buux dhaafiyay xaaladda hotelkii xalay la weeraray saakay iyo xaaladdu sida ay tahay waxa kala diin soo gudbin doona taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee xilibaano ku shiray hoteelka ay weereen dableyda hubaysan ee shabaabka kamid ah taliyaha booliska xilibaanadu la soo badbaadiyay maxaa ka jira in musharax aan inuu ku dhaawacmay weerarkii xalay ee hoteelkaas ee masuuliyiinka dawladda kamid ah oo xaaladoodu hay'ad u leedato xubnaha ku dhaawacmay masuuliyiinta dawladda ayaa warbixin kaga haya taliska booliska Soomaaliya waxay soo bandhigeen xogta weerarkii qaraxyada ee xalay ka dhacay xeebta Liido iyo hoteelkii la weeraray booliisku waxay ka yiraahdeen iyo xogta ay soo bandhigeen ayaa qayb ka noqon doona warkeena subaxnimo warbixinadeena kale waxaa qayb ka maanta sabti ah waxaa bilaabanaya khudbad jeedinta musharaxiinta u tartamay xilka gudoonka aqalka sare ee golaha shacabka jadwalka hadal jeedinta ayaa idin soo gudbin doona ee xubnaha maanta khudbadaha jeedinaya magacyada 12-kii xildhibaan ee lagu doortay ceel waaqi doorashada 5 kursi oo harsan oo isla todobaadkan ka dhici doonta magaaladaasi ceel waaqsi ay kaga qayb galaan doorashada gudoonka baarlamaanka dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada ceel waaqi ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kale oo qayb ka noqon doona Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe hoggaamiyaha Jubbaland waa uu ka hadlay natiijadii doorashada ee ka soo baxday ceel waaqi wuxuu ka yiri ayaan si gudub loo saagi doonaa qodobadani kuwa kale ayaa ku faahfaahin doona saaxiib 12 daqiiqo ay nagu soo aadin haduu ilaah raali ka noqdo qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena subscribe ino dhigan balaalkeena taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka horbixinadeena subaxnimo mar kale soo dhawaada saaxiib yaal qodobadani kuwa kale isku diyaariya hagaag aan ku bilaabo dabley hubaysan ayaa xalay ka dagaalantay dhisma kamid hoteelada ku yaala xeebta magaalada waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kadib weerar ku bilowday qaraxyo ayaa dableydan gudaha u galeen hoteelku ay ka dagaalameen xilliga hoteelka dableydan gudaha u galeeyso waxa la sheegay in shir ugu socday taliyaha ciidanka booliska iyo xilibaano ka soo jeeda gobolada Soole Sanaag oo halkaas ay shir ku lahaa hadaba si guud aan u dulisaago marka hore wixii xalay ka dhacay halkaas anagoo eegi doona xubnaha mas'uuliyiinta ku dhaawacantay iyo waliba falcelintii laga sameeyay faahfaahino hordhaca ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay weerarkii tooska ah ee xalay ka dhacay xeebta Liido gaar ahaan hotel cusub oo lagu magacaabo Prestor kaas oo ku yaala inta u dhaxeysa hoteelada Beach View iyo Indian Ocean oo xeebta Liido ku yaala adiga abaaro afurki kadib ayuu weerarkani bilaabay gaadiidka gurmadka degdega ah Amin Ambulance liirada ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijisay geerida 15 qof ee dhaawaca 9 kale oo ay ka soo daad gureen hoteelka dableyda hubaysan ay galeen markii hore qof isoo midamiyay ayaa dhismaha hoteelka ku dhuftay ama isku qirxiyay kadib waxaa xiga dableyda hubaysan oo qoryo iyo hub culus wata ayaa la sheegay in gudaha hoteelka ay galeen dad badan ayaa hoteelka ku sugnay xilligaas sidoo kale waxaa ka soconaya shir dhexya xubno siyaasiina ay ku jiraan xildhibaano ka soo jeeda gobolada Soole iyo Sanaag waxana qayb ka taliyaha ciidanka booliska Jarnal Xijaar iyo xildhibaano siyaasiina asaga ku beela oo hoteelkaasi shir ku lahaa dadka ku dhaawacmay weerarkan waxaa qayb ka taliyaha ciidanka birmadka ee booliska Soomaaliya Jarnal Siyaad balse waxaa la xaqiijiyay inuu jiro qasaare nafeed oo xubno mas'uuliyiin ah oo ku dhintay weerarkaas kuwaas ilaa hadda magacyadooda aan helin muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan dad badan oo goobtaas ka baxsanaya iyo waliba sidoo kale qiiq iyo rasaas xoog leh gudaha ka dhacaysa booliisku se waxay mar dambe xaqiijin in la soo afjaray dableydii gudaha u gashay hoteelka oo weerartay
هتل كان وحو كمي ده هتل دي دوان لغا دي سيحيب تاليد سيدو وقاديس جنة لكينا سير تورك هتل كلاويري وحاو وحا ميد اي دقنعين سياسيين بادان او روباش رول بحانتي كسو جيدا وحانا لشيغي لابدي مالمودي ودن بيسي سياسيين تباش رول بحانتي كسو جيدا انشيري كل هاين هتل كلاويري اي دبلي ده هو بيسان اي قلين ugu yaraan 10 xildhibaan oo beesha dhul bahaante ka soo jeeda oo qayb ka ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo beelahan halkaas ka soo jeeda iyo siyaasiin oo isagoo hoggaaminayo iyo waliba maamulkii qaatuma xubno kamid ayaa la sheegay in hoteelka ay deganaayeen oo 10kii maalmood ugu dambeeyay shirar ugu socday Maxamed Yuusuf Jaamac Inashel iyo xubno kale oo dhul bahaante ka soo jeeda ayaa hoteelkaasi deganaa sidan xogta ku helay sidoo kale xogaha weli channel keenay sirta wararkan xaqiijinay waxa qayb ka in xubno kamid ah masuuliyiinta dhamaantoodba laga soo badbaaday markii dableeda hubaysan ee gudaha hoteelka soo galeen xubnaha la soo badbaaday waxa qayb ka taliyaha booliska iyo xilibanada dhamaantoodba la soo badbaadiyo oo beesha dulbahaanta ka soo jeeda qarax gaari loo adeegsaday ayaa lagu dhuftay afafka hore ee albaabka hoteelka waxana lagu magacaabaa hoteelkaasi Bistro waxana ka dib xigay dabli hubaysan oo gudaha hoteelka galeen wuxuu hoteelku ku yaalaa inta u dhaxeysa Beach View iyo Indian Ocean oo ah wada dheer oo xeebta liida ah waxaan macluumaadka intaas ay ku dariyeen in qasaaraha dhimashada iyo dhaawac ay sii kordhi karaan waqti saacadba saacada ka dambeysa dadka ku dhaawacmay waxa qayb ka musharax madaxweyne oo hoteelkaasi deganaa hadaba booliisku maxay ka yiraahdeen qasaaraha ay soo bandhigeen aan eego booliisku markan afayanka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdiftaax Aadan oo faafahin ka bixinayay qarxii xalay ka dhacay xeebta Liido ayaa sheegay inuu fuliyo qof nafti haliga ah oo wata jaakad qarxiyada sida uu shiri sidoo kale afayanka ayaa xaqiijiyay dhimashada 3 qof iyo dhaawaca 8 kale laakiin booliisku xogta ay soo bandhigeen waa mid ay wax badan ay qariyaan dhimashada ayaana kor u dhaafaysa ilaa 15 qof san xogta ku helay dhimashada waxa u badan dad rayida oo goob ganacsi halkaas ku lahaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah askarta ilaalinaysa albaabka hore uu qarxu sameeyay afayanka booliska ayaa sheegay in qofka isku soo qarxiyay albaabka hore waa qof walxaha qarxa oo suunka qarxiyada watay kadib gudaha hoteelka waxa uu sheegay inay galeen dabley hubaysan oo ay ka dagaalameen haseeshe booliisku ayaa soo afjaray waxa uu sheegay in la soo badbaadiyay dhammaan masuuliyiinta ku sugnaa hoteelka iyo xubnihii shirka ku lahaa oo la fashiliyay damci ala shabaab oo geeran 10 xilibaan oo beesha dhul bahaanta ka soo jeeda oo qayb ka ah taliyaha booliska Soomaaliya ayaa laga soo badbaadiyay hoteelka waa kan afyeenka booliska oo sharaxaya wixii xalay ka dhacay iyo talaabadii ay qaadeen booliisku waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed caawa fiidkii abaaro 2 saac 40 daqiiqo waa shaqsi nafti haliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay wadada dheer ee Liido xilli afur ahayd bulshada Soomaaliyeed ay u diyaar garoweysay xilliga cashada halkaas waxa ku waxyeelowey bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka wadada Liido ilaa iyo waxana ku dhaawacmay 8 qofood waxana ku dhintay ilaa 3 qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciidanka amaanka dhamaan bulshada Soomaaliyeed waxaan xaqiijinaynaa in goobta hadda amaan ay tahay mana jiraan wax dhiba oo ka taagan shakhsi kasta oo nafti haliga oo raba inuu dhibaatay bulshada Soomaaliyeedna waxa hor istaagan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan leenahay inta ku dhimatayna sawir iimaan ala naga siiyo inta dhaawacteen Allah buuxiyo mana jirto mas'uul ku wax yeelowey dhamaan mas'uuliyiintu ay bad qabaan ciidanka amaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay nafti haliga inuu si toos ah u galo hoteeladaas balse ay ku adkaatay fuujignaan dheeri ah oo ay sameeyeen ciidanka amaanka waana mahadsantii waagaag wuxuu ahaa afayanka booliska oo sharaxay xubnaha la soo badbaadiyay 10 xilibaan iyo waliba taliyaha booliska ayaa la sheegay xilibaanadan ayaa laga soo doortay gobolada Sool iyo Sanaag oo dhamaantoodba qarxaasi laga badbaadiyo xiligaasina halkaas ku shiray xiliban Cabdi Qawi Warsame oo ka mid ah xilibaanada laga soo badbaadiyay qarxa ayaa la sheegay inay bad qabaan oo dhamaantoodba aysan jirin wax halkaas gaarin waxaana afar ka dib shir ay ku lahayeen halkaas waaga madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kamid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa si wuxuu cambaariyay wararkii ismiinaaminta ay xalay ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdi Axiis xubnaha ayaa sheegay inuu ahaa isku day la soo abaabulay oo la rabay in lagu carqaladeeyo amaanka sida ay yiraahdeen
وهجاك وربحنا ذا نكلا عيان أوجد بدورنا صاحب ما أنت أو سبتيئة وحال صوبا نجاي وحادي عدون تقود بجيدين تحبناها مشرحين تب جدول كقود بجيدين تأيان إيجي نائي صدا يقود بدوه ما أنت لو جيدين دون يعيد جيدين دون تأنت بم أن جدول كهذا الجيدين تشن إلى بعض المشرحة وتعين جدون كقولها شعب كيال صوص عليه أو إن هذا الجيدين تودع جدي قدر شوين كقولها شعب كيال صوص عليه جدول كهذا الجيدين تمشرحين تأوتاعن حلك جدون كقولها شعب كبرمان ككوي تبناد حلك جدوميها قولها شعب كوحة أوتر تما يستد حل دبان وحونا نقندنا ترتن أذق السوين ولا لمان إن عيلا قد بدها مشرحين توح الجيدين دون ما أنتوا سبتيه إلا يبري أو أحدها وصدح إلا لباتنكا إلاي أفري لاتنكا أبريل هل كشاني لباتنكا إلاي اللي لباتنكا نها إيه نقودون تسكو ديارين إيه أولولها وقود بيحبنان إيه سمين دونان تطبيه لباتنكا نها ودورة شدا قدومي كحيينكا كوباد وحاها أترتما يتوان مشرح أو آه كوا أقوب بادان إباش شراد كزو جيدا ماانتا إيه ماانتا حدا إيه نقودبادها جيدين دونان أفري لاتنكا أبريل مشرح حيلك قدومي كحيينكا لباد أينا قوحا أي waxaa kula lama iyo todoba musharax isla maalinta xadda 24ka abril ayay qodobadooda jeedin doonaan sida ku xusan jadwalka maanta waxa qodobadaha jeedin doona ee maanta sabti ah 8 musharax saakayna xarunta baarlamaanka lagu wada inay tagaan 8 musharax oo tartamay xilka aqalka hoose ayaa qodobadooda jeedin doona halka ku xigeenadana maalinta bari ah ay qodobadaha jeedin doonaan aqalka sare si lamida ayna maanta qodobadaha ay jeedin doonaan oo qodobada jeedinta ayaa aqalka sare ina ka bilaabo doonta qodobadaha ay jeedin doonaan ee nuxur koray waxyaabaha ay sheegaan ba saaxiibyal warkeen kale ayaan kugu soo gudbin dir hadaba dhinaca kale eel waaq aan eego markan eel waaq doorasho ayaa ka dhacday intii warkeen socoto magacyada 19 xilibaano eel waaq lagu doortay markan si gudin kugu soo gudbin doona ayadoo ay hartay oo kaliya in la doorto ee shan kursi oo kaliya gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland ayaa shan eel waaq waxay ku qabteen doorashada ee labaad ee Jubaland waxana ay ka dhacday 19 kursi oo kala tuur ah waliba sida muuqata kursiga koobaad wuxuu ahaa 119 waxaana uu ahaa kursiga ku fadhiyay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Haaji Abuukar waana nin saaxiib dhahle ra'iisul wasaaraha Roble asaga ayaa ku soo baxay kursiga labaad wuxuu ahaa 65 waxa ku guuleystay xiliban Jibriil Cabdirashiid Haaji oo kursigaani ku soo baxay wuxuuna ka guuleystay ninkii kursigaani ku fadhiyay ee adan ibrahim isaaq oo kursigan laga goolaysay kursiga saddexaad wuxuu ahaa 9 waxa ku tartamay xasan abdi ahmed iyo waliba wasiirka xanaanada xoolaha ee dawladda soomaaliya maxamed adan macalin maxamed somali ayaa kursigan markala difaacday kuna soo baxay kursiga 102 waxa ku fadhiyay wasiirka xigeenka wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha ee xukuumadda soomaaliya ismaan libaax ibrahim isla asaga ayaa ku soo baxay kursiga shanaad wuxuu ahaa 87 waxa ku soo baxday haweeney lagu magacaabo Amina Hussein Cali oo loo tanaasulay Amina siyaasadda ay ku cusubtahay kursiga kale ee 216 waxa ku soo baxday Farax Macalin Bishaar oo loo tanaasulay kursigana asaga ayaa ku soo baxay kursiga 7 waxa asaga ku soo baxay 116 waxa ku soo baxay Duniyo Ismaan Maxamed oo kursigan ayna soo qaadatay kursiga kala hoob 91 waxa ku soo baxay Cabdi Qadir Hussein Cabdi oo asna loo tanaasulay kursiga kala hoob 117 waxa ku soo baxay Nuur Ahmed Diriye oo asna qaab gacanta ku soo baxay wuxuu ahaa nin loo tanaasulay hadaba 19ka kursi ayaan eegay kursiga kale ee 10aad wuxuu ahaa hoob 100 waxa ku soo baxay Baale Ibrahim Maxamed halka 19aad uu ku soo baxay Cabdi Qadir Maxamed Dhaqane oo xilay 19kan kursi shan kursi ay kaliya ayaa ku hartay eel waaq oo la filayay maalmaha soo socda in la doorto Axmed Madobe muxuu ka yiri natiijooyinkan 19ka kursi ay soo baxday hadaan eego madaxweynaha Jubaland oo shalay gaari eel waaq gobolka Sagada ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay doorashada ee 19kan kursi Axmed Madobe ayaa sheegay in qorshaha koobaad uu yahay in gedo aysan ka harin doorashada socota saa dartiina asaga uu sababtu soo gaaray eel waaq ay tahay dardargelinta in kuraasta harsan ee doorashada ay ka qayb galaan sidoo kale madaxweynaha ayaa dadka reer eel waaq u ballan qaaday mashruuc horumarineed oo laga hirgelinayo markii doorashada la soo gabagabeeyay ayna ugu horeeyso dhismaha golaha deegaanka iyo waxyaabo kale ballanqaadka Axmed Madobe uu sameeyay dadka reer eel waaq waxa ka mid ahaa in golaha deegaanka degdeg loo dhisi doono in degmada ay yeelato mashruuc kala duwan oo qayb ka dhismaha airport ka eel biyoodyo
waxyaabo kale uu ballan qaaday Axmed Maxamed Islaam ayaa shalay galab gaari Eelwaaq wuxuuna dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Eelwaaq sidoo kale waxa uu sheegay in suuq casri ah iyo adeegyo caalami ah ay ka hirgelin doonaan Eelwaaq Soomaaliya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in lacagta dhismaha garoonka diyaaradaha Eelwaaq uu ku bixiyo iyo waliba sidoo kale dayactirro lagu sameeyo dhammaan dhismayaasha muhiimka ah ay dawladdu Eelwaaq ku leedahay 8 kursi waa 12 kursi ayaa la doortay 5 kursi ayaa sadhiman maanta ayaa la filay 5 kursi in la doorto Axmed Madobe iyo xubnaha kale ayaa isla shalay galab ah dib kaga soo noqday Eelwaaq oo dib ugu noqday magaalada xeebadka Kismaayo saaxiibyal warbixinada nas waxnimayna halkan ku soo koobayna qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan wixii soo kordhay idaacadeena galabnimo maanta sabti ayaa naga xasuusinaya saaxiib yaa subax wanaagsan nabadgelyo